الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأن السلامي لما نمد الصومالية دافها الدنيا العالم كلا جوجا. وفيصل أحمد سيداسو كلا عدا نافع شو بدكي كشقية لما وسلامتهين مرت شرفتين وكو قدرنتهين الله يشرفه. inta ana falanqaynta bariga dhexe aan sii gelin waxaanu fiirinaynaa bariga dhexe meeqa dowladood ayuuna ka kooban yahay. waxay leeyihiin waxa uu ka kooban yahay bariga dhexe 17 dowladood haddii mafhuumka oo xogaa cidhiiri la isticmaalo. midda kale waxaana jirtaa bariga dhexe wuxuuna ka kooban yahay 15 dowladood. 15kaas marka waxaa ka mid ah Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo Bahrain iyo Oman iyo Yemen iyo Al-Ciraaq, Iiraan, Al-Urdun, Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Israa'iil iyo Turkiya. waa 15ka oo inta badan la isticmaalo. kadibna waxaa lagu soo daraa mafhuumka kale oo xogaa waasica Misr iyo Liibiya iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo Maghrib al-Carabi. intaasaana waxaa la isla dhihi jiray bariga dhexe. bariga dhexe marka intaasaa waxaa loo yaqaanaa bariga dhexe intaasaa lagu yaqaanaa dowladad marka waa 15 dowladood iyo 17 dowladood meelahaasaa lagu qiyaasaa. marka intaasi kadib waxaanu gudageli doonaa ahamiyadda uu leeyahay bariga dhexe caalamka kale marka la fiirsho. waxay dhahaan caalamka kale marka la fiirsho bariga dhexe waa meesha ugu muhiimsan khayraadka iyo dhaqaalaha. waa meelaha leeyahay isku xiraya caalamka irtiqaa meesha isku xiraysa Aasiyada iyo Afriqiyada oo Afrikada iyo Awroba isku xiraysa. sidaa darteed marka waa meelaha ugu muhiimsan la leeyahay. sidaa darteed marka sababahaasaa keenaysa dagaalada iyo markastaba meeshaasi inuu khayraadkaasi dartii inuu kusoo laalaabto. dagaalada iyo mashaakilka iyo caalamka ka jira inta badan waa bariga dhexe. sidaasoo kale waxay dhahaan waa meesha kanaalada ay ku yaalaan mamaraadka ama cubuurka meesha marinka biyoodka ugu muhiimsan. sidaasoo kale qanaatu Suez baa ku yaala. sidaasoo kale qanaat marinka Hormuz ayaana ku yaala. sidaasoo kale baabul mandab baa ku yaala. marka saddexdaasi haddana waxayna ka dhigaysaa goob ugu muhiimsan oo istiraatiiji ah oo caalamkii oo dhan isha ku hayo. sidaa darteed marka inta badan dagaalada waxyaabaha keenaya waxyaabahaas ka mid ah. halkaasina waa meelaha ugu muhiimsan. sharqul awsat marka la leeyahay sharqul awsat waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin min aqnaa manaatiq alcaalam bimasaadir taaqa marka la fiirsho. waa meelaha ugu qanisana la leeyahay xagga ilaha dhaqaalaha marka la fiirsho ugu qanisan oo xagga naafatada ama gaaska marka la fiirsho oo dabiiciga ahaa oo ugu muhiimsan la leeyahay. sidaasoo kale waxay dhahaan waa meelaha saddexda diimaha caalamka ugu waaweyn oo kasoo ilaahay meesha abuurkii ugu horeeyay laga abuuraa la leeyahay meesha uu kasoo bilowday oo ilaahay anbiyaasha markuu soo dirayba meeshii ugu horreysay laga bilaabay waa bartaas la leeyahay. waa diinul islaam iyo almasiixiya ahaa naga horreysay iyo alyahuudiya ah. saddexdaas marka saddexdii diimaha ugu waaweyn oo caalamka hadda la haysto halkaasaa marka la leeyahay waa mahdigii. sidaasoo kale waxay dhahaan waa meesha juqraafiga oo ugu muhiimsan caalamkana isku xidhay horaanu ka warannay. intaas haddii aan insha allah aan kaga gudubno qeybaha kale falanqeynta haddii aan sii guda galno waxaa ka mid ahaa sida tan oo soo socota. tan ugu horreysa maxaa ku kalifaya Maraykanku inuu dagaalka galo oo dagaalka ku qaado oo nimankan Iiraaniyiinta inuu la dagaalamo dagaalkan la galo sababta uu weerarayo horta maxaana ku kalifaya. waxay dhahaan asbaabaha ku kalifaysa nimankan Iiraaniyiinta iyaga oo waxyaalo badan sameeyaa ku kalifaya. waxyaalo ay sameynayaan waxaa ka mid ah barnaamijka nuclear-ka ahaa. barnaamijkaasoo marka iyagu farsamo yaqaankii iyo niman fiican ay hadda ruushka ka heesaan kadibna tababar fiican halka ay ka heleen. kadibna waxaa Iiraan ay ku soo dhawaatay inay hubka nuclear-ka ay gacanta ku dhigto. sababahaasi marka cabsi Maraykanku ka qabo dartii waxay dhaheen
weerarkii sababaha keenaya waxaa ka mid ah taasi bay dhahaan. midda labaad waxay dhaheen Iiraaniyiinta waxaa laga yaabaa bay dhaheen inay goobaha ama manaadiqda askarta ay degan yihiin nimankan Mareykanka saldhigyada ay degan yihiin bariga dhexe nimankan Iiraaniyiinta inay weeraraan baa laga cabsi qabaa sidaa darteed ka hortag bay sameynayaan bay dhahaan. midda saddexaad waxay dhahaan waxaa laga yaabaa nimankan Iiraaniyiinta inay khatar gelinayaan amniga iyo ammaanka Israa'iil kadibna wuxuu keeni karaa marka taasi inuu Mareykanku weeraro. midda kale waxay dhahaan waxaanu suurtagal ah bay dhahaan haddii lacalla nimankan Iiraaniyiinta ay xidhaan marinka Hormuz sababaha keeni karta bay dhahaan kadibna Mareykanku inuu weeraro ilaa halkaasi dhaqaalaha ilaha bani aadamka dhaqaalaha ay ku tirsan yihiin ba halkaasi maraya waa. sidaas oo kale waxay leeyihiin marka waxaa keena inuu in la weeraro Iiraanka waxaa ka mid ah bay dhahaan waantii iyo mufaawadaadkii markii hore la wadwadi jiray ayaana burburtay waa. haddii taasi ay burburto khadka ka baxdo Mareykanku marka xilligaasi wuxuuna ku qasban yahay iyo xulufadiisa reer galbeedka oo nimankan Yahuudda ay hormuud uga tahay inay weeraraan bay dhahaan. su'aasha labaad meesha ay taalo waxaa ka mid ah haddii nidaamka Iiraaniga ah oo Khumeyniga aasaasay haddii uu burburo ka warrama sida Ciraaq iyo Suuriya Liibiya oo kale ma noqonayaa mise maya. su'aasha marka meesha taalo waxay dhahaan khubarada muxalliliinta siyaasiyiinta waxay leeyihiin wadciga horta mukhtalif waa kala duwan yahay asbaabaha dhowr dadkii bay kala duwan yihiin bay dhahaan. waxaa ka mid ah waxay leeyihiin nimankan Iiraaniyiinta horta waa dowlad ishaysata oo mu'assasaad fiican haysta oo waliba adag haysta dhismaha hoosena wax loo yaqaano beeska aasaaskana oo ka dhisan albunya taxtiya ka dhisan oo fiican bay leeyihiin. sidaas oo kale waxay dhahaan askar fiican xaratu thawri bay haystaan oo askar fiican bay haystaan sidaa darteed inuu sida Ciraaq iyo Liibiya isku bedelay oo kale ma noqonayso mustaxiil bay dhahaan. sababtu maxaa keenay tira ahaanna iskuma dhow waa 8 milyan iyo 7 milyan lagu qiyaasaa nimankan Farisiinta ama Iiraaniyiinta ah sidaa darteed marka waxoogaa waa culeys bay dhahaan inay isku bedesho sida Ciraaqiyiinta oo kale ama niman sida Suuriya iyo Liibiya oo kale inay isku bedesho bay dhahaan. laakiin waxaa laga yaabaa dhahaan lacalla haddii uu burburo oo nidaamkii uu dhaco oo burburo inuu waxoogaa nidaam siraac daakhiliga inuu dhaco kaasoo u dhaxeeya xaratu thawri Iiraaniga iyo jeesh iyo askarta kale waa suurtagal bay dhahaan. sidaas oo kale marka su'aashaas saddexaad meesha taalo waxaa ka mid ah farqiga u dhaxeeya talo maxay tahay xilligii 2003 oo Ciraaq weerarka lagu qaaday iyo hadda oo 2025 hadda la jooga oo Iiraaniyiinta la weerari raba imkaaniyaadka intee la eg bay haysataa marka oo farqiga u dhaxeeya maxay tahay awood. markaas waxay dhahaan farqiga u dhaxeeya Ciraaq iyo Iiraaniyiinta horta Ciraaq barigaasi wuxuu ahaa waa maczuul bay dhahaan. maczuul maxaa loola jeedaa cunaqabateyn 8 sano oo 9 sano uu saarnaa cunaqabateyntii cunaqabateyntii oo caalamku uu saaray kadibna walaa xataa doolarkii waxba aan u soo geli jirin marka inta badan waxay dhahaan cunaqabateyntaas ayaana nidaamka inta badan oo Ciraaq ayaa cunaqabateyntaas lagu burburiyay baynama nimankan xulafada Iiraaniyiinta iyo xulafadooda iyo oo Fariska oo Iiraaniyiinta oo haystaan shabakad isku xidhan oo caalamka oo dhan ku faafay sida hadda Lebanon haddii ay tahay Yemen haddii ay noqoto Suuriya haddii ay noqoto sidaas oo kale Ciraaq haddii ay noqoto iyo caalamka kaleba iyo xagga marka waa kaga fiican yihiin marka la fiiriyo. sidaas oo kale waxay dhahaan waxaan dhahnay nimankan Jamhuuriyadda Islaamiga la dhihi jiray oo Farisiyiinta ahaa caalamkii oo dhan bay ku faafeen xagga tawaasulka marka aad bay kaga fiican yihiin nimankan Ciraaqiyiinta berigii hore 2003 waxay dhahaan nimankan Ciraaqiyiinta 2003 waxay haysteen askar caadiga oo xagga tawaasulka teknolojiyada aan horumarsanayn. nimankan
ciraaq iiraaniyiinta waxay haysteen sawaariikh oo kala duwan oo weliba teknoloji casriga ku shaqeeya balastikada oo ilaa israa'iil iyo inta u dhaxayso gaari kara marka waana kaga duwan yihiin bay dhahaan sidaasoo kale waxay dhahaan awoodda malaha bay dhahaan nimankan ciraaqiyiinta xagga iqliimiga wadamada isaga ku hareeraysan awood qawi uma laha baynamaa nimankan iiraaniyiinta awood ay ku leeyihiin ciraaq marka aad fiiriso oo kale awood ay ku leeyihiin sidaasoo kale suuriya haddii aad fiirisana awood ay ku leeyihin nimankan iiraaniyiinta sidaasoo kale lubnaan haddii aad fiirisana awood ay ku leeyihiin sidaasoo kale yeman waa waxay dhahaan maraykanku markuu weeraray ciraaq ixtilaal berri oo mubaashara toos ayuuna macnaha uu qabsaday uu la wareegay oo ixtilaal toos ah laakiin waxay dhahaan marka la fiirshoy nimanka iiraaniyiinta waa sax bay dhahaan in oo la qabsado lala wareego oo berri ahaa waana aad bay u dhib badanta bay dhahaan sababtoo ah dabiica jabaliya waa sidaasoo kale اليورانيوم المخصب waxaa laga yaabaa nimankan iiraaniyiinta boqolkiiba 60 meelahaasi waa inay gacanta ku hayaan suurtagal ah bay dhahaan su'aashaas afraad oo meesha taalo waxaa ka mid ahaa haddii lacala nimankan iiraaniyiinta ay xidhaan marinka hormus oo meeshaas oo ay marayso dhaqaalaha caalamka marka la fiirsho oo boqolkiiba 20 oo naafata oo caalamka ay maraysa maxaa dhici karaa waxaana dhici karaa xilligaasi sarakac qiimaha naafatada ama caalamka oo dhanba inuu bararo sicir barar inuu ka dhaco caalamka oo dhanba sidaasoo kale waxay keeni kartaa bay dhahaan inuu caalamku weeraro oo si degdeg ah inuu weeraro oo goobahaasi inay gacanta ku dhigaan dartii inay weeraro sidaasoo kale waxay dhahaan waxay keenaysaa in la xidho haddii ku dhaqaaqdo nimankan iiraaniyiinta ay ku dhaqaaqaan xidhitaankaasi waxay keenaysaa muwaajaha mubaashara maca alcaalam caalamka in la dagaalanto oo isku bedelan sidaasoo kale xilliga haddii la xidho bartaasi maraykan keliya la dagaalami mayso bay dhahaan caalamka oo dhan bay waajahaysaa waa xilligaas xarbu shaamil ay noqonaysaa waa ixtimaal akbar waa su-aasha ugu dambayso isbarbardhig marka la fiirsho ciraaq iyo iiraaniyiinta marka waa nimankan iiraaniyiinta marka la fiirsho xagga deegaan ahaan waa dhul aad u baaxadda weyn iiraaniyiinta baynama marka la fiirsho ciraaqiyiin oo aad u yar yihiin dhulkooda sidaasoo kale waa 25 milyan 30 milyan baa lagu qiyaasaa nimankan ciraaqiyiinta baynama lagu qiyaaso iiraaniyiinta 80 iyo 70 milyan marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa salaamu ullahi calaykum